بسم الله الرحمن الرحيم كسو دوادو يوتيوب شانلكا سكريا تيشر اللي كسو قد بعشر عافمات كا هنكو جرنيت كورس كيني فرماكولا تشيغا تشابتر كي لابات قايب تي سي تطبات بين قول ساتون قايب تن هنكو قاعد دون عمركا حيابا الله استعمالو دوين كون iyo istakmiin baan ku jirnay markaa dawada indications kan iyo istakmiin dawada waxaa loo isticmaalaa myasthenia gravis waa markaa in muruqu muscle weakness inuu imaado markaa uu muruqii kii indhaha oo kale shaqadiisa qaban waayo yaa loo isticmaalaa isticmaalkeeda labaad waxaa loo isticmaalaa paralytic ileus in muruqaanti markaa intestine ayuu golan waa inay cuntadii dhex marto markaa ee cuntadii ay dhaafto reversal of effect of muscle relaxant yani saameynta laga soo kaban karo ee muruqaantu inay dabcaan sida tooba kuraariin ayaa ka mid ah dawadan post-operative urine retention qofka qalliin lagu sameeyey ee kaadidu markaa kaymin weydo organophosphate waa qaybta markaa such as etiophate isoflurophate etc combine waxay la falgalaan with the cholinesterase in same kaas la falgalaan irreversible markaa haddii la falgalaan dub ma sii daayaan and thus hydrolysis waa la burburiyaa markaa is very slow si aadan caadina and they may be used in colocava waxaa loo isticmaali karaa qofka aan waxba arkayn other organophosphate like sida dawooyinka ay ka mid yihiin baratiyon and malation are used as waxaa loo isticmaalaa insecticides cayayaan dilayaal baa loo isticmaalaa poisoning with organophosphate is important cause of morbidity in markaa lagu sumoobo waxay sababaan morbidity waa maxay morbidity waa kiis xanuuno marka specific severe disease xanuuno gaar weyn and motility iyo dhibashada oo farabadato markaa all of the world adduunka is usually result from marka lagu sumoobo ee morbidity ama mortality maato adduunka natiijada maa timaada occupational exposure xagee lagu sumoobaya in shaqo lagu sumoobo as in person engaged in spraying insecticides meel uu ka shaqeynayo markaa engaged shaqada markuu hayo qofku markaa inuu ku sumoobo qodob kale accidental exposure in si lama filaan ah aan meel shaqaba ahayn uu ku sumoobo intention inuu markaa sunti liqo of any of these compound with the suicidal intent qofka markaa si kasa hadduu liqo way dilaysaa hadduu isku dilayna waa markaa waa compound ku dilay anticholinergics dawooyinka lidku ah receptorka loo yaqaano cholinergicska anticholinergicsku waa maxay waa block the effects of acetylcholine dawooyinka markaa joojiya saameynta acetylcholine and other cholinergic drugs at the cholinergic receptors markaa receptorkan baa loogu talagalay effector cells anticholinergics fall into two major families hadduu dawooyinka markaa receptorka joojinaya shaqadiisa laba qaybood baa loo qaybsaa qayb leda antinicotinics iyo qayb leda antimuscarinics labadaasaa markaa ay noqonayaan antinicotinicska anti which include waxaa kamid a ganglion blockers kuwa gangeliyada joojiya such as dawooyinka hexabitonium iyo trimetaphan neuromuscular blockers such as galamin kuwa markaa neuroalkem neuronsku
imruqaantu iska galaan kuwa joojiya sida galamin, tubokrin, pancuronium. Antimuscarinic maxay noqoneen? Include tertiary amines kuwa laga kamid such as sida atropine, scopolamine wa anti wa lidocaine, acetylcholine bay joojiya, scopolamine, tropicamide. Kuwa tenen amines such as waxa kamid kuwa loo yaqaanana probenthaline, ibratropium, benzatropine. Atropine baa soo qaaday ba. Atropine is found in plant. Dhirta laga helaa waliba geedka loo yaqaano atropa bilodona. It is prototype of muscarinic antagonist. Tawadan qaabkeedu ama structure-keedu mechanism-ku wuxuu waa muscarinic. Waa lid nuclear antagonist. Shaqa aan markaa tan ku lidka ay qabanaysa. Pharmacokinetics-keeda. Jirka siduu u sameynayo dawada ama saameynta ku yeelanayo waxay noqonaysaa. Atropine is absorbed completely from all sites of administration. Ni dawadan meel kasto jirka ka mid ah laga qaatay si fiican baa looga nuugaya. Except from the skin wall. Haddii dawadan aan maqaarka laga qaadin marka laga reebo maqaarka haddii laga qaatay si fiican looma nuugo. Where absorption is for limited. Nuugitaankeedu haddii daalaya exhausted yani inuu fido. Lama maqam. It has good distribution about. Si wanaagsan waxaa loo qaadi karaa 60% of drug is excreted unchanged in urine. Dawadan marka 60% in ku dhow ayadoo aan wax isbedel ku dhicin baa la raaciyaa kaadida. Pharmacodynamics. Jirka dawada si jirka uga shaqeynaysa wuxuu yeelay bal bakaris effect of drug. What drug does the body. Jirka baxay ku sameeyaa. Atropine antagonizes the effect of the acetylcholine. Dawadan waxay joojinaysaa saameyntii marka acetylcholine by competing iyadoo la tartamaysa for the muscarinic receptors-ka kula tartamaysa peripherally and in the CNS kuwa marka ku yaala peripheral-ka ama kuwa ku yaala brain-ka iyo spinal cord-ka receptor-rada loo yaqaano ayay dawadan qabsanaysaa marka. Dabeetan acetylcholine ba waayse meel ay qabsato marka weydo wax shaqo ah oo acetylcholine qaban kartaa ma jirto marka. Therefore the effect of the atropine. Saabaynta atropine are opposite to the acetylcholine effect. Marka dawada way ka soo horjeedaa neurotransmitter-kaas wuxuu qabanayaa lid ku tahay organ system effect say u saameynaysa marka CNS-ka marka la joogo lower doses produce sedation. Dawada waxay keenaysaa hurdo. Sidoo kale waxay keenaysaa xaddi baa haddii la qaatana excitation iyo agitation ayay keenaysaa iyo hallucination qaaqayraad. Indhaha marka la joogana relaxation of constrictor papillae myotrichosis in muruqa uu daciifo weakness noqdo ayay markaa dawadani keenaysaa. Weakness. Relaxation or weakening of salient muscles. Burqaantaasu inay markaa noqdaan kuwa salient muscles-kaas weaker. Cyclopalacia. A loss of the ability to accommodate change in the eye. Yani indhuhu intay wax accommodate kuwa faq. Indhuhu intay wax ka arkeen ama wadooda aragga. Ya isbedelaysa. Gaartay vascular system-ka marka la joogo plaques vagal parasympathetic stimulation tachycardia vasoconstriction. Marka la joogo marka gaartay halka dawadan waxay markaa joojinaysaa vagal-ka
waxaana keenaysaa inuu wadnuhu markaa gaabiyo vasoconstriction inuu dhaco, wax walba isku soo ururaan. Respiratoryga maxay keenaysaa? Waxay sameynaysaa in bronchialski ay markaa dilation ay faafaan, soo wax yaraynaysaa wixii lasoo daynayay. GIT-ga marka lasoo dayo waxay sameynaysaa wax yaraynaysaa socodkii ay cuntada ama maaragtay sphincterskii ay furmaayeen ayay markaa yaraynaysaa dawadanu. Sphincterkii haddii ay xidho dawadanu wax motilato wax maaragtay soo gelaya iyo wax markaa ka baxaya ma jiray markaa. Saasay markaa reduce motility and secretion. Soo kale markaa lasoo daa hydrochloric acid wixii la midna way yaraanaysaa. Genital ulcerative syndrome. Relaxes smooth muscle. Wax markaa waxa kala baxay muruqaanta markaa of ureter. Kaadi mareenka. And bladder wall. Voiding fluid. Sweet gland. Markaa dawada maxay kala sameeyaan? Surprises sweeting. Dhididkiina markaa dawada atropine way joojinaysaa. Clinical indications-ka loo isticmaalo dawadan waxay noqonayaan. Waxaa loo isticmaalayaa pre-anesthetic indication. Qofka intaan la suuxin baa la siinayaa dawadan si loo yareeyo xadiga secretion-ka, loogana hortago markaa excessive vagal tone to anesthesia as antispasmodic. Dawadu waa antispasmodic. Waa causes of intestinal and biliary and renal colic. Dawadanu involuntary ka hortagaysaa. Sidoo kale in xanuun kaliya ku dhaco ama intestinal biliary-gii ay ka hortagaysaa in involuntary ku dhaco. Wadnihii baa xidhaysaa hyperhidrosis. Waa abnormal excessive sweating. Dawadanu waxay ka hortagaysaa dhiig aad ka fara badan leh. Organophosphate poisoning.